baxnaan ee sida fiican ee gacmaha furan iigu soo dhoweysay deegaanka. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani oon isbarannay markuu electionka u carareeyey July bishii hore, sanadkii hore oon Nairobi isku barannay. Ilaa imikana aan ku faraxsanahay laba qodob oon markaa ka sheekaysanay aad mooday in dowladdiisu aad xoogga u saarayso xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha federalismka. Waxaa kale oon salaamayaa madaxweynaha ku-xigeen Axmed Cilmi Cusmaan crash oo isna runtii si xaddaafa soo dhoweyn ii siiyey howlwadeennada BDRC ayaan iyana salaamayaa. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada iyo dadka dowladda ka socda iyo gidi ahaanba bulshaweynta reer Puntland ee sida fiican ee gacmaha furan iigu soo dhoweysay deegaanka. Intaa haddaan ka gudbo, markii iigu horreysay maaha inaan Puntland imaado, sida dadka qaarkeen aad maqasheen, qardho ayaan macalin ka noqday muddo gaaban. Waxaana ku faraxsanahay raggii waqtiga ardada ka high schoolka form 4 in maanta ay bulshada labeenteeda ka mid yihiin, qaarkoodna kastaanay ku guuleysan uba carareen xafiiska ugu sarreeya ee dowlad deegaanka. Maanta waa 2019, waxaan qardho joogay 1979 markii constitution-kii ugu dambeeyey ee kan ka horreeyey 1979 loo afqaadayey. Macalimiintii sanaduuqda iskarab taagtay baan ka mid ahaa. Ka dowladdu wadatay calankii Soomaaliyeed oo qurux badan ayaa laga taagay, kii kale ee la diidanaa baaxuur ayaa lagu sawiray si ay dadku jidka aanay dhinaca u marin. Waxaan u malaynayaa saddex iyo afar vote oo ku khaldamay mooye. Intii kale meeshii aan baaxuurka ahayn bay mareen. Waxaan taa u sheegayaa 2019, waxaan ka digi doonaa hadhow waxa inagu soo socda oo ah waxa af Ingiriisiga loo yaqaano autocratic government, dowlad kaliyeed talis ah. Laakiin waxaan jeclahay in caawa bal inta aanan detailska u gelin inaan yar outline sameeyo waxyaabahan hadda aynu ka doodtamayno nidaamka federalismka ku saabsan, meeluhu ka soo farcamay iyo sida la isugu diidan yahay iyo maxaa la isugu diidan yahay. Sideedaba waxa la yidhaahdo Somali State ama nidaamka dowliga Soomaaliya waxa weeye mid ka soo baxday waqtigii gumaysiga, waxa Ingiriisiga la yidhaahdo post-colonial. Laba post-colonial state ama gumaysigii inoo keenay waynu ilaa iminka soo aragnay waa tii lixdankii dhalatay oo iyadu nidaamka liberalka ahayd iyo tii kacaanka oo ilaa intii dowladdu gulguleysay taagnayd. Labadaasiba waxay wadaagaan ha kala duwanaadaane nidaamka aynu ka dhaxalay gumaysiga. Kan hadda aynu ku dagaalamayno hadhow baan sheegi doonaa waa nidaam dhalasho ama wax umula dhalan raba oo wixii hore ka duwan. Waa sheegi doonaa, laakiin Cali Masruux wuxuu ku tilmaamay haddii aynu ka run sheegno moodelkaas Soomaaliya ay marayso in moodel Afrika oo dhan u horseedi kara uu yahay wax cusub. Iga raalli ahaada waxaan rabay oon hilmaamay inaan magac dhaabo dadkii halkan ikeenay ama kooxdii halkan ikeentay oo halkan ikeentay oo ah qolada baayacmushtarka ee Green Fosaso City ama Green City of Fosaso oo saddex mas-uul maanta ay halkan joogaan. Runtii waxaan jeclahay in la recognize gareeyo sacabkana loo tumo, because ayaga ayaa aniga isbootagaliyey saddexdooda hadday istaagaan waan jeclaan lahaa. Haddii inta kaga baxo aan kusoo noqon doono arintaas aynu rabnay inaynu ka umulino nidaamkan cusub ee Soomaaliya, waxaan jeclahay bal inaan idin siiyo magac wax idin xasuusinaysa marka federaalka Soomaaliya iyo hardiga ka dhexeeya maskaxdiina kusoo dhacaysa ama profile of personalities on battle of on the federalism. Cabdillaahi Yuusuf allahu naxariisto, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Saciid Dani.
oo hadda madax ka haysna Puntland. Waxaad moodaa haddaana khaldanayn weli inkastoo aynu ka hor sugayna madaxweynaha cusub, arrimihiisu meeshay u biyadigi doonaan, laakiin sansaanta aan ka arko in si lamaana isku raaci doonaan. Waxaan u malaynayo Cabdillaahi Yuusuf iyo Dani inay israaci doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inay israaceen. Kooxi waa koox aad mooday inay caqabad ku noqdeen ilaa hadda nidaamkii federaalisimka ee lagu heshiiyey. Kooxda kalena waxaad moodaa inay yihiin dadka weli ku dhegan nidaamka federaaliga. Marka waa shaqsiyaad baad odhan kartaa ku kala duwan ficil iyo mabda ideoloji. Soo ifbaxa nidaamkan federaalisimku iskama yimaadoon runtii. Dadyo badan ayaa inala qaybsada, taariikh baa keenta, waxbaa keena. Dowr hore oo beri hore ka qayb galay waxaan aada u sharaxay qarnigii 19aad markii era of nationalism waxa la yidhaahda, ama markay soo ifbaxaysay qadiyadda Yurub, in kala daadsanaantii iyo burburkii ku dhacay imperialadii Prussia uu keenay federaalisimka Jarmanka iyo Talyaaniga iyo meelo badan. Jarmanka marka oo central governmentigiisu duntay Prussia oo ugu xoogeyna saddexdan dal ee ku xeersanaa ama ay xukumaysay, sidaan mar hore ku dootamay, si kala duwan bay ula dhaqantay. Jarmani oo kale waa la soo dhaweeyey maadaama ay mar hore bilaabeen xoogna lahaayeen nidaamka federaaliga. Talyaaniga iyo kuwana waa la iska qabsanayey, oo sida waxaan ku tilmaamay Hirshabeelle oo kale, sida Villa Soomaaliya oo la macaamisho ayaa loola macaamilayey. Puntland iyo Soomaaliyana to certain extent sida loola macaamilo Germany ayaa loola macaamilayey. Arrintaas waxaan u malaynayaa markaan sheegay inay malaha ka baxanaajisa oo hadda soo rogaal celintan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu soo rogaal celiyey inuu hujuumo nidaamka federaaliga. Waxaan sidii malaha ninkii waad qodqoday oo waad fogeysay, laakiin runtii waxa keena xadaarado iskama timaado. Hardiga ka dhexeeya centerka ama waxa la yidhaahda periphery, dadyowga bimacnaa Cabdillaahi isfa allahu naxariise ha ku dhegsanaado nidaamka federaalisimka, laakiin wuxuu ka turjumayey taariikh habdhaqan dhaqaale ka imanaya waxa dhaqaaluhu ay yidhaahdaan dadka dhaqaalaha akhrista peripheral questions ama conditions, oo xaruntu marka ay unitary state tahay ay siyaasaddu keliya kama qadiyaan meelaha cidhifyada, ay waxay ka qadiyaan khayraadka iyo dhaqaalaha iyo wax kasta. Taasaa keenta tension ama inay labada dhinac isjiijiitaan, dabadeetana ay u kala go'aan. Teen waa ka duwaneed intaa waxaa ka sii dheeraa unique circumstances wax la yidhaah baa Soomaaliya ka dhacay markii civil war ku dhacay. Ledwin oo buu ka qortay clan cleansing waxay ku tilmaamtay wax ka badan 500 oo kun oo madaniyiina inay ka qaxeen Muqdisho. Middle class, upper middle class, xirfad yaqaan 500 ee kun waxaa lagu qiyaasaa reer Puntland inay noqon karaan markay ugu yartay 400 oo kun. 400 ee kun home state-keedii bay tegeen, meeshii ay markii hore, by the way, ku darsa taariikhda Ibn Battuta wuxuu ka sheekeynayaa dadka labaad ee dadka saddexaad ee carabta iyo dadyogii kale ku weheliyey aasaaskii Banaadir civilization inay xeebaha ka yimaadeen halkaas soo mareen. Marka taariikh badan ayaa meesha ku jirta. 400 ee kun waxay waayeen billions of dollars oo qadiim ka qadiim, generation after generation, ay soo dhisayeen. Macnihii aadan wasiirka aadan wuxuu reerkooda ka dhaxlay